wafdu hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa maqribnimadii caawa soo gaaray magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka galmudug. Wafdiga waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey gagada diyaaradaha magaalada cadaado mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya, kuwa galmudug, maamulka degmada cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed cabdikaari qorqor, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda federaalka soomaaliya, iyo wasiirka arrimaha gudaha soomaaliya cabdi maxamed sabri oo warbaahinta kula hadlay gagada diyaaradaha ee magaalada cadaado ayaa waxay ka warbixiyeen socdaalkooda, waxayna sheegeen inuu ku saleysan yahay xal u raadinta colaadaha ku soo laalaabtay qayb ka mid ah galgaduudo. Waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa iswareysanaynaa. Socodkayga iyo safarkayga jidadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan ka tacsiyeynayno. Intay ku dhimatay Ilaahay u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kaleo dhexdooda taallana allaha bogsiiyo. Dhibkii meeshaa ka dhacay aad iyo aadan ugu xunnahay inaan idinla qaybsanno, inaan la qaybsanno deegaanadan dhibaatadii dhacday, inaan dawadeedii iyo maslaxadeedii iyo sidii aan loo geli lahaa ayaa socodkeedii safarkeennu u yahay. Insha allah intaa wixii ka badanna fadhi iyo goglo iyo waxaan hadli doonaa goobaheeda mar labaad iyo mar saddexaad waynu kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta qiimaha badan iyo waqtigii dhaleen isu weyseen. Waxaan rabaa in loo kalma yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha. Walaalayaal, sida wasiirku u sheegay, waxaan la wadaagaa inaan runtii ka xanuunsanayno waqtiga dheer iyo qorraxda kulul oo aan maanta idinku sii daynay, laakiin waxaad nagu saamaxdaan inaanan waxba ka qaban karin daahan oo daah meel kale ka yimid u ahaa. Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhaweyntooda iyo islaaxoodan u nimid, insha allahu intii ilaahay naga karsiyaan iyadana ka qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku dheeraanayn, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhibta aad u marteen maanta inaad halkaan noo istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa kolla labada maalmood lixda maalmood oo soo socota oo wada joogi doonaa, sida wasiirku u sheegay waa iswareysan doonaa ayadoo la degan yahay haddana salaadii maqrib ah iska dhow. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya oo muddo saddex maalmood ah lagu waday inay ku sugnaadaan magaalada cadaado ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay ugu kuurgalaan xal u raadinta colaadaha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolkani galgaduud. Shaafiic Shariif Maxamuud, Star TV, Cadaado.